marka labaad waxaan rabaa inaan halkan aan aniga kala qaybsada xanuunka hayo walaalkay idila yare. marka koowaad waxaan allaahu jalla wacalaa weydiinayaa, dhibka allaah ayaa qaada, dheeftana asagaa bixiya in walaalkay allaah uu caafiyo. waxaan kaloo daba joogaa war uu yidhi cali aadan muumin oo ah in idila yare loo gurmado. dadka bulshada la hadla, hadday yihiin ducaad, hadday yihiin saxaafad, hadday yihiin siyaasiin, in aan loo kala harin idila yare gurmadkiisa. aniga shakhsiyan ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan qayb ka noqdo gurmadka idila yare loogu gurmanayo. ma aan inaa lacag aruurinayo, laakiin aniga shakhsiyaddayda wixii qaaraan oo aan awoodo ayaan ugu qayb qaadanayaa. kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si weliba aad ino maqlaysaan, fadlan daawade. hadday tahay markuu aad isla markaan aad channelkan Guura Media soo booqatay, waxaan si naxariis kaga codsanayaa inaad ku soo biirto ood ka mid noqoto saaxiibada kale isla markaana quruxda badan aan leeyahay. barnaamijkeennu waxaan ku soo qaadan doonaa, hadduu guul inoo saamaxo, fanaanka Iila Cabdullaahi Nuune Iila Yare oo kulliyiinba aad garan og tihiin xaaladiisa caafimaadna beryihii u dambeeyey aad u adkeyd ayaa waxaa jirta in shalay magaalada caasimad dalka Soomaaliya ka degay, isagoo islamarkaana doonayay in xaaladiisa caafimaad uu la kaashado marxalkaasi. waxaan ogeyn in Iila Cabdullaahi Nuune iyo sidoo kale sheekh loo yaqaano sheekh Shantaay ay in muddo ay isku dhacsanaayeen dagaal af oo xooggan ayaa ka dhexeeyay dhanka social mediaha, balse waxaad moodaa in hadda xaaladda Iila markuu kimiyey sheekh Shantaay uu muuqaal soo dubay isagoo dhahayo, waxaan ka raali gelinayaa walaalkii Iile dhibaatadii aniga isaga naxmartay iyo dagaalkii afka ah ee xoogganaa. waxaa kaloo Ilaah subxaana wa tacaala uga baryay in Iile xaaladiisa caafimaad uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sii celiyay sidiisa hore, maadaama uu xanuunsan yahay haddana uu leeyahay uwad. ayuu wuxuu sheegay in uu ka qayb qaadan doono dhanka micnaha lacag aruurinta, islamarkaana la doonayay in xaaladda Iile lagu dabiibo. ay jirtay in beryihii u dambeeyey Iile social mediaha qaybihiisa kaldu isaga la wareejinayay qoraal bayaan islamarkaana uu soo saaray Iile uu leeyahay, waxaan ilmihii uga tegay Ilaahay subxaana wa tacaala, kaas oo inta badan dadka ay dhaheen Iile micnaha noloshiisii uu ka samrayo dunidan micnaha kuma sii lahan saameyn weyn. inta badan waxaa jirtay muuqaalo fara badan islamarkaana la doonayay in lagu wareysto Iile, isagoona uu ka jawaabo uu leeyahay wax la tugo waxaa u qurux badan in Ilaahay subxaana wa tacaala wax laga tuugo. Ilaahay ayaa wuxuu ku leeyahay aniga tuug waxaad doonaysaan waan ku siinayaa, waa haddii aad tahay qof micnaha saalix ah oo wanaagsan. balse inta badan dadku waxay leeyihiin Iile isagoo ah fanaan, haddana waxaan moodaa in micnaha haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajo dhigino xaaladiisa caafimaad uu had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala ula kaashinayay. waxaa jirtay in fara badan oo islamarkaana wariya ah in xaaladdii Iile ay ka hadleen ayna ka codsadeen madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud in micnaha uu Iile u gargaaro, micnaha uu siiyo hiil walaal, islamarkaana uu la doonayo in micnaha Iile dalka dibadiisa loo qaado. waxaa jirtay in micnaha Iile la doonayay dalka Mareykanka in loo qaado, islamarkaana walow micnaha dalkaasi lagaga fiican yahay markay noqoto inta qalitaanka madaxa Iile oo buro uga taalay. horta haddii aan xasuusiyo Iile xanuunkiisa, laba xanuun ayaa isku imaaday, mid waxay ka mid tahay cudurka loo yaqaano sokorta, midna waxa weeyaan buro madaxa uga taalo, islamarkaana mar waliba micnaha da'da mise agekiisa uu ku darsamo in micnaha buradaas ay ku siyadayso. waa tan keentay in micnaha Iile maantuu dhafuur xumaado oo micnaha uu noqdo qof aad u liita. haddana waxaan moodaa meesha micnaha Iile la wado oo ah dalka Mareykanka oo isagana uu doortay ayaa markii xag loo fiiriyey aan ahayn meel micnaha dee aan wanaagsan dhanka qalitaanka. way jiraan taqtiriin fara badan islamarkaana micnaha awoodo in ay qalaan, laakiin qalitaanka madaxa ee burada ah waxaa ku fiican dalka Jarmalka. Iile wuxuu doorbiday in halka isaga la aadiyo. Iile inta badan wuxuu sheegaa waqtigii qabowga inuu dhibo qabowga, sababtoo ah xitaa uusan arkin waxyaalaha u dhow, balse waxyaalaha ka fog uu arkay inta badan. waxaan halkan aan ka codsanayaa dhammaan dadkii u xirnay islamarkaana channelkan Guura Media saaxiibada Allah, waa in walaalkeen Iile inay u soo diciyaan si micnaha uu caafimaadkiisa dib uga helo, maadaama Iile u yahay aabe islamarkaana u yahay hooyo oo ilmihiisa labadaas u yahay. waxaa kaloo aan doonaynaa in halkan aan ula faa'iidaysano inagoo islamarkaan u mahadcelinno maama Khadiija oo ah islaanta islamarkaana xildhibaanada ee ilmaha Iile intuu maqan yahay kafaalad qaaday. xitaa waxay sheegtay haddii Iile tiis ay imaato Iile meeshuu ka baxo
in micnaha ilmaheeda ah micnaha ilmaheeda kalka dhin doonto ay haysan doonto. Maama Khadiija waxaan ognahay inay tahay hooyo islamarkaana aala jilicsan. waxaan ku baranay waxaa jirtay cunug hadda ka hor islamarkaana wadda laga soo helo yaris ah in micnaha ay u gargaarto in muda ay haystay ilaa intii waalidiintii cuniga dhalan ay qaadanayeen. waxaa kaloo ognahay in micnaha dadka soomaalida ay yihiin dad aada u wanaagsan, ayna micnaha dee jecel yihiin qof markii dhibaato haysto inay garab istaagaan. ille waa fanaan haddana wuxuu garab ka helay dhammaan soomaalida qeybaheeda kala duwan, hadday noqdaan wadaadiye, hadday noqdaan daddii fanaaniin ah, hadday noqdaan shacab, iyo hadday noqoto micnaha dad madax ah. ugu mahadcelinaa qof kastoo micnaha ille garab siiyey. waxaa jirtay muuqaal shalay uu ille soo duubay uga hadlayay wiil yar ayaa wuxuu ii soo diray, buu yidhi lacag 500 ah, cunigi waa arday dhigta jaamacadaha dalka Kenya. wuxuu ii sheegay in micnaha uu isoo wacay, wuxuuna ii sheegay, wuxuu yidhi walaal, haddii ay dhici lahayd inaan awoodo lacag fara badan waan ku siin lahaa, balse maanta waxaan awoodaa 500 oo aan doonayo inaan kuu garab istaago. ille wuxuu yidhi waan isbedelay, waana ilmeeyey, taasoo ay ka dhigan tahay in ille dadka micnaha soomaaliyeed ay dhammaan jecel yihiin. waxaa jirtay in maalin dhexdaas ah wiil da'diisa aada u yartaa islamarkaana ah sheekh inuu muuqaal soo duway isagoo leh ille yar xanuunkaayo uma naxino, waa nin fanaan ah. haddana waxaan moodaa ille inuu sidoo asaga sheegay weeyaane in uu diinta ku jasjeeso oo qofka fan ka baxo oo had jeer u aflagaadayay uu caayo. taasoo ille uu ka jawaabay ayaa wuxuu yidhi aniga iyo ninka layidhaahda maxamed biki oo ah ninka aan la kaftamo waxaan nahay laba qof oo saaxiib ah, laakiin in adigoo diinta micnaha magaceeda wadato oo taytal sheekh wadato, in micnaha qof walaalkaa islamarkaana dhibaataysan inaad ku sheegto inuu dhintay iyo naar buu gelayaa iyo waxyaala noocaas kale taa waa mid aada loo qurux badan yahay. waa siduu ille yidhi. waxaa kaloo halkan aan jecelahay inaan u qayb qaato dagaalka u dhexeeyey sheekh Shantay iyo sidoo kale ille yar oo aan barnaamij ku furay ay waxay tahay labada qof hadday isqabtaan waxaa aada u qurux badan inay heshiiyaan. haddana waxaa jirtaa in micnaha sheekh Shantay markuu fiiriyey xaaladda ille maanta uu ku sugan yahay ay wuxuu door biday inuu asaga micnaha uu raalligelin bixiyo, waana nin sheekh ah oo la doonayay in dadka ay ku taamil qaataan. waxaa jirtaa qofka markuu yahay sheekh waa nin micnaha la doonayay, mase waa shaksi in micnaha akhlaaqda asaga uu leeyahay ee xitaa dad kale micnaha ajaaniibta ay ku soo islaamaan, waana sida xadiiska nebiga ah. sheekh Shantay wuxuu micnaha garab istaagan yahay maanta ille, laakiin shalay waxaa jirtay in micnaha weerar ay isku soo qaadeen. inta badan sheekh Shantay waxa weeyaan waa sheekh islamarkaana micnaha dadka dhaqan xumada ka wada social mediaha la dagaalamo, taana wax loo baahan yahay oo walow uu sheekh u yahay qof aada u adag, laakiin waa nin micnaha diintiisa aada uga adag oo haddana doonayo in dhalinta dhammaan ay noqdaan kuwo wanaagsan islamarkaana shariicda islaamka u hogaansamo. ille maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, wuxuuna aadi doonaa isbitaal dalka dibaddiisa ah. xaaladiisa caafimaadde aada bay u liidataa, walow maanta niyaddiisu aada u fiican tahay, sababtoo ah maanta ille wuxuu haystaa hiil walaal oo dhammaan muslimiinta iyo dadka soomaaliyeed baa garab taagan. waxaa kaloo jirtaa in maanta farxaddiisa lasoo koobi karin, balse shalay markuu xanuunka u haystay wuxuu ahaa qof micnaha dareemayo cuqdad fara badan. waxaa jirtay muuqaalo hore uu soo duway ille uu leeyahay aabba ma lihi, sidoo kalena hooyo ma lihi. wuxuu ula jeeday xanuunka farada badan uu dareemayo ayuu haddana wuxuu ku waayay waqtiga ayada ah in micnaha lagu garab istaago, laakiin saameyn fara badan bay yeelatay qoraalkii gaabnaa ee islamarkaana isbuuca dhexdiisa uu soo geliyey ille. walaal ille caawi, una soo ducee, waad mahadsan tahay.